dhalinyaro iyo haween ayaa saaka mudaharaad ka dhigay gudaha magaalada Burco, taasoo ay kaga biyadiidanayeen xukunkii shalay ku dhacay boqor Cismaan Buurmadow oo lagu xukumay 5 sano oo xariga. Dadkani cadhaysan oo gubayay taayiro ayaa dalbanayay in la sii daayo boqor Cismaan Buurmadow, waxaana ka mid ah hadalladoodii: waanu ku diraynaa inay soo dayso boqorka, haddii aad soo day weydaan la mudaharaadka joojin mayno, waxaanu ogaanay xukuumaddu. iminka waxaa soo galay booliska. ugu dambeyntii, ciidanka booliska ayaa soo gaaray goobtaasi mudaharaadku ka socday, waxaanay kala dareeriyeen dadkii waday mudaharaadka, isla markaasina waxa ay jirdil u geysteen wariye Maxamed Joker oo ka mid ah howlwadeennada Aerial TV oo ku sugnaa goobtaasi. waxaanu waqtigaasi ku jiray waajibaadkiisii shaqo. Axmed Nuur Samraawi, wakiil wareedka telefishinka caalamiga ee SBS magaalada Burco.